حريرك السياسيين أو دحيا صاحب هذه الشلي مدحوني حسن شيخ يسعيد دنيه قاميها بنتلان أياسي أب عن هوس وجو السعودة بله إلا صعد عفاي يدو أيسن شن رتب بوران ولا قبوا إني وضع فريستان وأي كولا هلان دناها شعبك يا رقتيها وضع شقين يدا هدا الله بدر دنع وحي بلابين إني دنع يلا الشيء هدا عودو دلا عدان أيضو قلبا قلدا كلا أي يدين يسو ولمن إمارات كعربتو أي الله بدر صاحب لا siyaasadooduna taa inay kala hayso oo midba gaar u maasho hadii ay faa'iido ka helayso warbixintan waxaynu ku eegaynaa lix qodob oo salka ku haysa dacwada labada dhinac faa'iidada imaaraadka ayaa ku guuleysan kara inay u harto taageerada abu dhabi iyo dhacdooyinka ku gadaaman kow saaxiibada shalay way kala fogaadeen waliba si baan dani iyo xasan sheekh wixii ka dambeeyay bisha agoosto 2022kii si baan ay ugu kala fogaadeen masraxa siyaasadda بنتلان كمد قيب قلين كولا مدى يقدم بيئة مدشا وضا تشيقا قران تاسو لغو غاري قو آمن واوين او سامين ايا مستقبل کا سياسة داد اي دالكا لكن غروو ايا اسكد دي دي اينا داغان قل نغون كران هجتي داس ايا دو مدشا كمقان دويني حاسا شيخ ايا قو آنسدين اسكحرا قل کا سعيد دني بدل كيدان او غيران تاگيرو كوحا هكا سور چيدا دمع الدني انكا سور لغا سو حكتي مدحويني حاسا شيخ انو قرتين وكوفش من مال قلين تدين عيا داس هذا نرد بها وقاتي أيها إنن عند اللوتشوتين تعصوها عرقتي وهري حسن شيخ كهر إنتو سنحلك قبان مر لبات سبان وجسهر شيء لبو حسن شيخ والدعوات كده نسعيد دني ودري إمارات كعربتها قيل الميديا وحيا وقاتين تضبات كهر مدحينها الصومالي حسن شيخ محمود كعصدين عد ولد إمارات كعربتها إن تشوتيان تاجر ذا أيسيان بنتان وأيوه كهر رئيسه إذا ماذا بدأ يجعن تكوهيان يه جاميها مامل كسعيد دني way fiil Soomaaliya oo cuskatay inuu ka soo horjeedo danaha qaran ee dawladda federaalka ila diblomaasiyad oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in warqad qoraal ah uu qoray madaxweyne Xasan Sheekh loona dhiibay ergay gaar ah way ku kalsoon tahay madaxtooyada la gaarsiiyay Imaaraadka Carabta iyadoo yoolka ugu weyn ee cabashada fiiladu ay tahay in Puntland laga joojiyo kaalmo kasto ay ka hesho dhinaca Abu Dhabi way ku jiraan tan la siiyay ciidanka badda ee PMBF sidaas oo kalena سعيد دني aan lagu taageerin dhaqaale dadban iyo mid toos ah oo ku wajahan hannaanka doorashooyinka iyo maareynta siyaasadiisa gudaha ama tan federaalka taas way fiila Soomaaliya oo aragto inay halis ku noqonayso siyaasadeeda gudaha codsiga fiila Soomaaliya waa gaaray Imaaraadka Carabta laakiin in jawaab degdeg ah oo farxad gelinaysa madaxweyne Xasan Sheekh ka soo laabtay Imaaraadka lama filayo ayay leeyihiin qaar ka mid ah kooxda isku raranka AUPD sababtana waxay ka dhigayaan in Imaaraadku حسن شيخ وما عرقته الجامية له عرقت السياسة دو كوة جهن دمان قرالك وهده قعمها كل جرو صدح كلن كدني يي ماراتكا صدن كي مالين يلا صور دافي سعيد دني ايا كسوغن ماراتكا عربتا كوبيا طبان كي بشان ايا اللي فيلي ينو دبو قول لابتا ديگانا دا بنتلان واي كا قفرين هين حيصد لحررتا نوع الدورة شد إلا آدئيو دمات كا مدحليات كي سو هده تاگان كدي لكن إلا ورد يكو دو دو ايا حقيقين ينو دبو قول دعاي صواب لحررتا iskaxira galka dacwada Xasan Sheekh iyo Muqdisho ka timida dani wuxuu isku arkay inuu yahay xaliifka ugu wanaagsan ee Imaaraadku ka heli karaan Soomaaliya Puntland ay tahay bugcad aysan sahal u tuuri karin Abu Dhabi taasna ay u goyn doonto in meesha laga saaro dacwada fiila Soomaaliya oo tiisa la hirgeliyo ma ogtahay in Dr. Shafi Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka oo heegan kugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho tabadalkeeda waxa la xaqiijinayaa inuu ka shaqeynayo la soo xiray galka saaxiibtinimo ee wali ku jira bilaha malabka ee u dhaxay Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta ma ku guuleysan doonaa dani lama garanayo afar xirka Puntland iyo Imaaraadka Carabta Imaaraadku waxa ay saaxiib iyo wadaay dheer leeyihiin Puntland waxay ku leeyihiin mid ka mid ah saldhigyada ciidan ee ugu horeeyay ee ku soo galeen Soomaaliya sidoo kale waxay gacanta ku hayaan dekedda Boosaaso oo marin muhiim ah garoonka diyaaradaha iyo ciidanka badan 2000 oo askari way bil ka sadaqale xoogan ku bixiyaan iyaguna maamulaan xilliga ay bilaabatay xisadii khaliijka waxay Puntland hayd albaabka ay ka galeen Soomaaliya markay Imaaraadku ay qaateen siyaasadda in ay farageliyaan xaalkan deganayn ee Soomaaliya shan Puntland Imaaraadka waxa ay u qabatay shaqo aan sahal ahayn Imaaraadka Carabta waxa la yinsan yahay inay u adeegsadeen Puntland oo ay ku garaacaan madaxda federaalka hadda iyo kal horaba oo adeegsiga Imaaraadka madaxda Puntland inay la mowqif noqdaan dhankooda way ka hor yimaadaan dawladda federaalka iyo Muqdisho xilligii xiisadda khaliijka carabta ayaa la xasuustaa sidaas oo kale diinmadii ahayd qaraarkii baarlamaanka ee mamnuucidda DP Wall ayaa iyana ahayd qodob kale oo xasuus leh xilliga ay ka bixeen koonfurta Soomaaliya Imaaraadku
halka ugu dambeysay ee ay geysteen dhamaan agabyada ciidan iyo khubradoodii military. Kana shaqeynayeen ayaa ahayd magaalada Boosaas ee Puntland, taas oo muujinaysa xiriirka labada dhinac inuu ahaa mid xoogan. Inaan horey loo gelin doorashooyinka 2022-kii, lana dagaalamo kooxdii xukunka joogtay xilligaas ee Fiila Soomaaliya, ayay Puntland ka qaadatay door xoog badan, iyadoo fulinaysa damaca Imaaraadka, taas oo aysan qarsanin garowe. Mana ahayn dhacdo ku kooban damaca dani ee kursiga fiilada, balse waxay ahayd aragti midaysa inta badan madaxweynta mandiqada oo fulinaya danaha sirdoonka Imaaraadka Carabta. Kooxaha siyaasadda falanqeeya way isku raacsan yihiin inay taageero dhaqaale siiyeen Imaaraadku Siciidani markii uu ku jiray loolanka doorashada, sidaasoo kale 2019 ilaa waqtiganna ay geedfadhi u yihiin siyaasaddiisa ku wajahan dhinaca federaalka, iyagoo si baan ugu isticmaalay la dagaalanka xukunkii farmaajo oo ay halis u arkayeen Imaaraadka. Leh Imaaraadka Carabta haddii ay iska diideen dhexdhexaadinta saaxiibadoodii shalay, kee ayay u hari doonaan? Waa lagu kala qaybsan yahay su'aashan jawaabteeda, balse midda la hubo waa in Imaaraadku aysan marnaba simi karin dowladda federaalka, dowlad goboleyada koonfurta, Soomaaliland oo ah buda gaar u tuman, iyo Puntland. Labada maamul aysan saamaynta ku lahayn Fiila Soomaaliya ee Hargeysa iyo Garoowe ayay Imaaraadku u arkaan aagag istaraatiijiyadeed oo ay si baan u ilaashanayaan, ayagoo ka eeganaya danahooda mustaqbalka dhow ama fogba. ugu dambeyn Xasan Sheekh iyo Siciidani oo isku haya aragtiyahooda gaarka, Imaaraadka waxaa la xaqiijinayaa inuusan la safan karin dhinaca Fiila Soomaaliya oo uusan isku hallayn badan ku qabi karin, laakiin xagga Garoowe cid kasta oo xataa dani ka dambaysa waxaa la aaminsan yahay inuu waday ama saaxiib la noqonaysa Imaaraadku sababo la xiriira haynta ciidamada iyo joogitaanka ay ku leeyihiin mandiqadaas oo ah mid xooggan. Labada dhinac ee hadda ishardinayana ugu dambeyn ay tahay Puntland ayagu aadi doonaana. haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zelle, Sahal, iyo M-Pesa. Ballanteenu waa PC.